waxa jirtay maaliyadda markaad joogtay wasiir kanaad ahayd in cigaalna inan ay qoys ahaayeen baa ka shaqaynayay weli daa'uud cigaal allah yarxamu maanta inaga hooseeya oo nin dhalinyar ahaa buugaaga waxaad ku qortay inuu kuyidhi eri sidaad u doodeenkowsalka ka baxnay sniin oo albaabad ka soo baxayna ayaa yartaa xorriyinta naasiriyaaray cigaal baa wuxuu taajanayay halka salaantiisa kor looga baxo markaa soo istaagay buu yidhi waryaa weli daa'uud ka yidhi wasaaradda markaasa indhaha taataado waxaan sidii qof aan daranayn weli daa'uud cigaalay naadeertay ka yidhi buu yidhi ilaaha lakuu nacarto markaasa wuxuu yidhi hata xilmahayo waa taraani ma xilna ma hayo mood waa taraani ambiyaa taraani labadana sehriya markaas waa aamusa waxaad u tiraahdaa madaxayga ha isticmaalin